dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee Al-Furqaan ayaa daah furay tartan ciyaareed dhaxmari doona ardayda dugsiyada Al-Furqaan. Tartankan ayaa ah mid muddo socon doona, waxaana munaasabada lagu daah furayay ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda uu tartankan u leeyahay ardayda. Waxaa sidaynu ogsoonahay maanta inoo bilaabmaya programka ciyaaraha ee fasalada dugsiga. Taariikh ahaan dugsiga Al-Furqaan waa markii imika shanaad ee sportiga u qabtaan ardayda sanad kasta labada fadradood ama labada teeram tuuga. Mar kasta waxaanu qabanaa saddex barnaamij oo kala duwan. Saddexda barnaamij waxay kala noqonayaan: kow, barnaamijka dacwadda oo shuruuntii maanta gelinka hore isaguna qabsoomay, oo ardayda la barayo qaabka ay markaasi diintooda iyo akhlaaqdooda iyo asluubtooda u difaacan lahaayeen. Talabaad waa sportkan maanta aan taaganahay. Waxaa qaybtaa markaasi kan dariga ay xawada ku taala weeyaan, waxaa gelaya 8 kalaas, 4 kalaas oo primary iyo 4 kalaas oo secondary. 8 qaybood kolay ciyaaraha ciyaarayaan insha Allahu tacaala waa lagu dhiirigelinayaa. Waxaa la sameynayaa inay ardaydu bal inay ciyaar waxbarashada iyagu waxbaranaya ay qalbiga inay ka dhigaan refreshment ay helaan, oo ay hawo qaataan, oo ay jimicsi qaataan, oo ay jimicsadaan si ay waxbarashada ugu sii fudaato. Iyagoo kolka hore habeenka ciyaara haddana waan ku dhiirigelinaa inaan u sameyno. Waxaa loo soo iibiyey garmaantii, waxaa loo soo iibiyey magaranaysaaye koobkii halkan la keeni doono iyagana. Waxaa la sameeyey sidoo kale magaranaysaaye in dugsigan loogu qabto saaka xaflad kaba dhammaystana koobkan xaflad fiican baa loo qaban doonaa. Hadda la ka dhigo ardayda, waxaan leenahay kooxa ciyaaraya dadaala kubad fiican ciyaara, kubad waalidnimo ciyaara, kubad saaxiibtinimo ciyaara, kubad aan eex lahayn, kubad aan magaranaysaa gardaamo lahayn, kubad aan xagtin aan lahayn ayaa doonaya in la ciyaaro. Waxaan doonayaa ardaydu inta kolba isku tiimka ayaa walaalaa, inta kalena waa walaalahood, waa in loo ciyaaro kubadda si walaaltinima, waayo waa la iska dhiidinayaa. Hadhow marka la kala tago qolada laga badiyey qolada kale, waa inay hambalyeyso. Taasaa xiirkeenna. Waxay noo xeera sidoo kale ardayga inta badan isagoo ganaac ku maqan meesha yimaada kubadda ma ciyaaray, isaguna waa laga mamnuucay. Waxa kale noo xeera ardayga kubadda dhexdeeda akhlaaq xumo iyo mushkilad iyo dhibaato la yimaada, waxaa noo xeera in aanu isagu saasileeg inaanu iskuulka aanu imanayn, waayo halka markaad joogto ardayow waxaad matalaysaa dugsigii, waxaad matalaysaa sumcaddii dugsiga, waxaad matalaysaa maamulkaagii, waxaad matalaysaa kalaaskaagii, waxaad matalaysaa sumcaddii dugsiga oo dhan. Saa darteed waa inay naga muuqato sumcadda, akhlaaqda iyo dhammaan wixii lagu baro dhammi waana bartaan aynu kusoo gudbinaa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala macallimiinta daadihinaysa iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsan tihiin. Hawl fiican baad qabateen, hawsha aad qabateen Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxay ii sharaf ah inaan kala soo qayb galay koobkan loo dhigay oo u dhigay iskuulka Al-Furqaan, iskuulkaasoo ah dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sareba leh. Wuxuu kaga duwan yahay Furqaan iskuullada kale, waa la aragtaa, waa kaa dee sportska sameeyey oo dhallinyaradii ku soo celiyey ilaa maaha un waxbarashada keliya in iskuulka qofka inta kalaas la fadhiisiyo qalin iyo tamaashiir wax loogu dhigo un maaha, laakiin physical exercise-ku maskaxda ayuu ka qayb qaataa iyo fahmada ardaygaba. Ardaygu waxbarashadii wuxuu haynayaa niyad iyo kalgacal, bulshadu ta kale isku sii barataa, isku sii jeclaysataa. Sportsku waa wax ka mid ah jirkii caafimaad qaba ayaa dee sports ciyaara. Marka waxaan leenahay Al-Furqaanow waad kala soo qayb galay, haddana xisbiga cadaaladda iyo daryeelka maanta ninka laga badiyaa beri uu isna badin doonaa. Dadaal sida tacliinta loo dadaalo ayaa kubaddana loogu dadaalaa. Kolley sportsku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa haddaynu tiriyasnaahno tirin kari mayno, xagga qabyaaladda hadday noqoto, xagga caafimaadka hadday noqoto, xagga balwadda hadday noqoto, intaba waa muhiim buu yahay. Kolley Furqaan waa iskuullada lagu soo hiran karo oo akhlaaq ahaan iyo isku xidhan yihiinba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin maamul iyo macallimiin iyo ardayba. Kolley ardaydana mid umaan odhan lahaayo waxaa laydinku sameynaya waxaasoo dhan waxa weeji
berigo hore hadii wuxuu leedeen dhigi jiray laakiin maanta waxa la idin ku daray qaybti sportska idin kuna inaad ahmiyadeeda yeelataan oo ku dadaashaan in intii dadaalkaad galin jirteen waxbarashada in ka badan waxaan u qabanay maamul ahaan ardaydan tartankan si aan u dhiri gelino sportska isla markaana aanu ardayda jimicsi ay uga helaan iyo nasasho ay ardaygu deew wuxuu u baahan yahay markuu class uu fadhiyo mararka qaar inuu jimicsi sameeyo oo exercise sameeyo oo dhaqaaq sameeyo sportskuna deew waa kamid uu waxbarashada marka sidaas aanu barnaamijkan mar wal sanad kasta aanu isku daynaa inaanu qabanno mar si ay ardaydu ugu tartanto marka koob aanu u dhignay insha Allahu ta'ala iyagoo sideed kooxoodba halkan ayay ku gali doonaan guddida xakamkaana way u joogan macallimiin baa joogta ardaydina waa diyaar marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inay hawshaasi sida ugu quruxda badan ay u qabsoonto iyadoo loo baahan yahay ardayda waliba aan ku dardaarayno inay anshax iyo isku dulqaadasho iyo israaligelin iyo isu hambalyeynba laga doonayo waayo labada kooxood ee ciyaarayada mid uba badinaysa laakiin yana inaga noqon in dhaqankii de iska ciyaala suuq qaar uun baad deynta garoonada isugu yimaadaan hadana feer isku waala hada magaciidna waa ciyaar ee ogow waa ciyaar baa la leeyahay haddana adigu xanaaq dhaga baa dilaysaa ninkii oo aad halkan isu taagaysaa aad feer la dhacaysa ardaydana waxaan leenahay de anshaxa noocaasi loogama yaqaan ama laguma yaqaan ardaynimo laakiin waxa loo baahan yahay ardaydu inay asluub anshax isu dulqaadasho iyo waliba isu hambalyeyn waa inaad gacan qaadaa ardayga baan leenahay ardaygaaga kale markuu ka badiyo ee isku iskuulka tihiin ee isku fasalka tihiin ee isku dugsiga tihiin sidii hore looga bartay sanadadii hore waxaan rajaynayaa kana inuu si qurux badan ku dhamaado dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa ciyaar wanaag akhlaaq wanaag ismaqal waliba waxaan ku sii dardaarayaa marka ninka xakamka ah idin haya garsoorka wixii uu kugu xukumo gacmaha taagin imika oo faraha taagin oo buran iyo wax dhex gelin ardayga waxaan leeyahay maqal guddi baa jirta xakama si asluuba oo wanaagsan oo dhaqan leh waa in arrintii loo eega oo loo geeyaa ciddii xukumaysay laakiin adigu dee xukun ha goosan oo mar walba qalad iyo qalad ha ku sixin wax walba waxaan idin rajaynayaa ciyaar wanaag iyo insha Allahu tacaala inay hawshaasi nagu dhammaato si khayra iyo si farxad leh aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin qayb kastoo kasoo qayb gashay Cabdi CBA Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عزكش بس واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها